suluuxiyo ka tali nabad iyo samaha oo noqo suldaan isku sabab bulshada xilkaad sidana waxaanu soo saaray go'aamadan hoos ku qoran kow in laga bilaabo maanta labada aaqil ee kala ah aaqil dayib cali cige iyo aaqil xuseen daa'uud warsame labadooduba ay yihiin laba aaqil oo batl jeclaa kana mid ah golaha cuqaasha jibraal laba in magta iyo muwlaxada batol jeclo ay tahay sideedii hore ay wax u wada bixin jireen saddex inay labada aaqil soo afjaraan sida ugu dhaqsaha badan leh khilaafka ka dhexeeya labada garab ee batol jeclo afar in ciddii go-aankan jebisa amba u hoggaansami weydo Lakan... la ganaaxo shan kun oo dollar lagana iska hortaago aaqilnimada iyadoo dacwad loo gudbin doono hay-adaha ay khusayso laakiin waxaanu kaga bogsannay arrinkiinni waan aqballay waxaanu ka jeclaannay inaad ku timaaddaan waxaanu garannay sidaad ku qurux badan tihiin ee jibriha baqarbuu qurux badan yahay ee wdad kala siman yahay inaan udii yeello waad naga aqbasheen ilahay haydnag aqbaladin karaa go'aankiina waannu qaadannay ilaahayna ha nagu dhaqo dadaalna yaraysan mayno tiina aannu qaadannay labada gacbood baanu ku qaadanay taasina sidaas aada aad u keenteen ayaanu u qaadannay uguna shaqaynanaa noona soo duceeya iyo aqbalaad baa ka dhacday macaan ilaahay noogu soo khatimo khayrkaana maantao ay taariikhdu tahay shan iyo tobankii ogost waxa maanta si rasmi loo soo gabagabeeyey khilaafkii dhaqan ee ka dhex taagnaa baalweynta batal jeclo jibri abakor khilafkaasi dhaqan oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba xaluheelidiisa ay ka shaqaynayeen coqaasha beelweynta jibri abakor ayaa maanta si rasmi loosoo gabagebeeyey waxaana laga soo saaray go-aano ay ku qanceen labada dhinac beelweynta batal jeclo ee jibri abakor go-aanadaasi si rasmia ugu dhawaaqay isla markaasina sheegay khilaafkaasi lasoo gebagabeeyey cuqaasha jibri abakor sidoo kale beelweynta batl jecle cuqaasheeda kala duwan ayaa qaatay go'aankaasi kuna qancay isla markaasina sheegay inay si rasmi u fulin doonaan go'aankaasi laga soo saaray khilaafka waxaana yidhaahdeen ilaaha nabadgelyada iyo caqliga iyo nimcada ina siiyey ee inoo suuro geliyey inaan iskugu nimaadno halkaa ilaahaasaanu mahadnaqaynaa kolkaan mahadnaqa alla ka soo noqdo waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa batol jaclo dhammaanteed yaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa waxaan ugu mahadnaqayaa dee culimmadu qardhaastaadii baa la aqbalaybay culimmadii qardhaasna dhigi jirtay imnka surwaal gaaban unbay wada leedahaye laakiin culimmadii qardhaasa dhigi jirtay qardhaastaadii waa lagu bogsaday baa u jeclay odayguna arinkaagii waa la aqbalay buu u jecelyahay aad iyo aad baan toolnimo ah yaan idinku mahadnaqaynaa waanan idin ducaynay in ilaahay khilaafka idinka hayo dhammaanteenba in khilaaka alla inaga hayo dhamaanteen ilahay inaga jasasiiyo waxaa hawlina haysatay iyo naxdin iyo maxaadi yeeli ilaah arinkeenna ha kashifin ilaah alla inaga caqbalaa intaana haysatay ilaahunbaa og laakiin waxaanu kaga bogsanay arrinkiinna waan aqballay laga bilaabo bishii sagaalkeedii iyo ilaa maanta ayaa ilaahay noo fududeeyey fudeedkana waxaa keenay kalsoonida aada nagu siisaan arinkiina inaanu galno waxaanuaanu soo saarno inaad qaadataan kalsoonidaku siisaan taasaa horta noo fududaystay inaannu annaguna kalsooni ku qaadano waxaanu soo saarano waxaanu soo saarana we muuqatayo

cuqaasha labada caqilo waxa le waxaad tihiin cuqaal cusub labada caqilo ugudaayar jibrha bokor maanta sidaasaad kaga midtihiin guddida jibraha bakor ee balw-aan cuqaash gobolka ayaad kaga mid tihiin saacadda laga bilaabo waxa weeyaan magaca jibriir waa isku jeeni horta waa qaali cid kasta oo joogtaa itaalkeed wataala haatee inay ilaaliso oo ay ficil wax ka mida bulshadu aragto ayaa qurux badan

Uh, bismi illahi raxmaan raxiim waxaan doonayaay halkan inaan ka il akhriyo gu-aamadii guddida annagoo tix raacayna anagoo awqaaja jibraalakor ahna guddida magba huus ku <laughs> qoran yihiin annagoo tix raacayna warqada nootaayada ah ee sumaddeedu tahay m b n aatonaa uaaoaaiyo nootaaya sumadeedu tahay m b n xariijina laba kun afariyo labaatan ujeedadeedunoo tahay caddayn kalsooni bixin warqaddaasi oo sida ay ku caddahay labada dhinac ee batol jeclo kalsooni noogu dhiibteen inaannu dhexdhexaadinno ama galla arintaa isku hayaan labada dhinac batol jeclo khilaafkaasi oo ah aaqiilnimada batol jeclo markaannu aragnay odayada labada dhinac oo dhinac walba ay ka wakiilahaayeen toban oday sida ku cad warqada noota ayada esbada korka xusan tahay markaannu dhegaysannay dhan walba shan oday markaannu aragnay khilaafka weyn ee ka dhexeeya labada dhinac kaas oo sababi kara burbur iyo kaleta ku yimaada beesha bator jeclo markaan aragnay inay labada dhinaca koobaad ee battor jeclo intaasay malaa aoduyaha shir dhibsadeene ay ay caleema saareen aaqil dayb cali cige markaan aragnay inay dhinaca labaad ee baltol jeclo iyaguna diyaariyeen aaqi labaad oo laydhaahdo xuseen daa-uud warsame markaan aragnay inay laga maarmaan tahay in la ilaaliyo magaca batol jeclo iyo waxwadwalaashahooda markaan aragnay in xaaladda dhaqaale ee dadkeennu hadda uu ku sugan yahay iyo magaha oo hadda qaaliwabay kuwaasoo dhibaato ku haya dadka danyarta ah loona baahan yahay in la mideeyo magaha iyo muulaxooyinka waxaanu soo saaray go'aamadan hoos ku qoran kow in laga bilaabo maanta labada aaqil ee kala ah dayib aaqil dayib cali cige iyo aaqil xuseen daa-uud warsame labadooduba ay yihiin laba aaqil oo batol jeclaa kana mid ah golaha cuqaasha jibraaojibraa bokor laba in magta iyo mawlaxada abatol jeclo ay tahay sideedii hore ay wax u wada bixin jireen saddex inay labada aaqil soo afjaraan sida ugu dhaqsaha badan leh khilaafka ka dhexeeya labada garab ee butl jeclo afar in ciddii go'aankan jebisa amba u hoggaansami weydo la ganaaxo shan kun oo dollar hlagana is hortaago aaqilnimada iyadoo dacwad loo gudbin doono hayadaha ay kusso sidaa daraaddeed waxaannu faraynaa inay labada dhinac ee batol jeclo iyo cid walba oo ay khusaysaa warqaddani ay u hoggaansamaan gu'aamada guddida sidaasaana ayaanu ku saxeixnay magacyada iyo saxeexda uqaajha jibraa bakor kow aaqil cabdilaahi qaliil fariid laba jief aaqil dayib cabdi ciidla amaan sadex aaqil xasan yuusuf warmahaye afar aaqil shucaib maxamed maxamuud aaqil maxamed maxamuud cute aaqil muuse saleebaan caynaan aaqil cismaan axmed <FM> rooble aqil cabdiraxmaan aw yuusuf magan aaqil qaasin sheekh cumar xuseen aaqil maxamed maxamuud jaamac aaqil cali cismaan xuseen cabdi cumar xasan gudoomiye ku-xigeenka <epiata> guddida reexareed saddex iyo toban caaqil muuse jaamac xassan afar iyo toban aaqil cabdixakiin axmed cabdi shan iyo toban caaqil jamaal maxamed warsamex lix iyo toban caaqil siciid ibraahim xirsi iyo caaqil caalin xirsi mader intaa waxaan kaga baxayaa eeliiskii iyo go'aamadii waraaqii karsoonbixintod waaynoo yaallaan waxaa kanoo halkan baaq kuga diraynaa hay-adaha ay khusayso uqaalnimada iyo wixii sharicad kaga xidhan inay u fudaydiyaan labadaa caaqil wixii nidaam sharci ah iyo wada shaqaynaba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waanan idiin ducaynaynaa annagunbaad noo ducaynayseeni waanan idiin ducaynaynaa inaad kuwa jiro oo ilaahay dembigooga dhaafa oo tolkana daweeya inaad ahaataan weliba waxaan idinku sii dardaarayaaanu inaad midnimada jibraha bokorna halkaa quruxda badan leh annaguna maanta waxaan isku aragnaa inaanu reer qabiilia oo la jecel yahaa oo weliba laandheero ah aannu nahay goloddii jibri a bokoroo baahi noo soo gurmaday arrintayadii ayaa noo aragnaayoo annagana waadna farxad geliseen go'aankiina waannu qaadannay ilaahayna hannagu dhaqo dadaalna yaraysan mayno yidina waad mahadsantiin go'aankiina waannu qaadannay taasoo bugreysa weliba garna aydaan noo qaadin waxaa idala noqotayna aday maxaahdee aada noo dhiibteen tiina aannu qaadannay labada gacbood baanu ku qaadanay anan jece lahaynnagu soo ducaysaan ducada haddii aannu qaadannay idinkuna ducadaha naga reebina jief caaqilka arrintan batol jeclo wanigii hore uga hadlayoo fogoo aniyo xuseen caqabadoonna hor taalaa inaanay jirin taana waan idinku bashaaraynaya in aannu si wanaagsan oo gacmahaanu isqabsanno oo tolfiikle aannu arrintaasi u soo dabaalanno taana waanu idin ballan qaadanaa arintaasina sidaas aad a u keenteen ayaanu u qaadannay uguna shaqaynanaa noona soo duceeya idigana allah idin barakeeyo duco iyo khayr baa halka ka dhacay maanta iyo aqbalaad baa ka dhacday macaan ilaahay noogu soo khatimo khayrkaana ilahay noogu soo khatimo hawshaasina kolley dee jibre abkorb way jirtay wadajofaqanku annagay naga raagto maantuuna soo gaadhay maantana iyadoon rafasha lahayn walka ilahay gurmadka noo soo diray oon naxli iyo xumaan kale sii kala gelin marka imikana waanu hawlgeli odayadiina waannu hawlgelin ilaahayma haddii inay hawshaasi khayr noogu soo khatimato noogu soo duceeyay anagana waayo laxaaji telefishinka qaranka